السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كان وراديها تلفزيون كستي واحد كسر لواتن وركها هبين إراديها في تلفزيون كستي قل بذا وقد ذكر وحاكم بتقل دونا دتك كل دقة جوهر أو لجوع يجلي أدرك كوب السجالي تون بيش حوارلة أو تلمامتي أجاز كحيق دونا كدب جريدي أجاز حسن قل مذوق أشياء سئن حالات نولد أي كجران deegaanka tirsan galmudug wasaaradda caafimaadka galmudug oo soo bandhigtay kiisas cusub ee COVID-19 wasiir dube oo dhiirigelin u sameeyay wiil dhalinyaro ah oo sameeyay qalabka loogu talagalay xanuunka corona xukuumadda dalka oo amar dul dhigtay dadka ka safray dalka iyo kuwa soo galayba dowladda iskeeda madaxbannaanida ugu dhawaaqday Soomaaliland oo afiyeenkeeda is casilay intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkan warkiga caawa ee u daar galow kuna qotwa aan wadaagsan dadka ku dhaqan magaalada tan iyo jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu wacyigeliyay xanuunka saf marka ay ku fasaagay 19 sidoo rubicinta loo koogeyo Umar Guuxi caafimaad waxa marka dadkeena ku soo labakacay xanuunka COVID-19 sidaas daraadeed ku dhaqan talaabooyinka soo socda xilaaf xilka ama face mask iyo ololaha ka hortagida caabuqa dunida gilgilay ee COVID-19 ayaa ka soconaya jawhar waxaana dadka loogu yeerayaa inay hubiyaan xaaladooda caafimaad hadii ay isaga shakiyaan ay booqdaan xarunta gooni u yeelida dadka uu haleelay cudurkan xanuunka COVID-19 sidaas daraadeed ku dhaqan talaabooyinka soo socda xilaaf xilka ama face mask halkan waa xarunta gooni u yeelka dadka caabuqa COVID-19 ee Jawhar inkasta oo ay qalabaysan tahay haddana adeegyadii aasaasiga ahaa uma dhama waase meel lagu hayn karo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu guulsiiyo sida la socotaanba kani waa Ismaaciil Qaasim sihayaha wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle waxa uu ugu yeerayaa reer Jawhar inay ka digtoonaadaan xanuunkan hadii ay wax isku arkaan ay tagaan xarunta gooni u yeelka marka waxaan leenahay dadka reer Jawhar markii ay calaamadaas u arkaan inay soo weydiyaan cidda ehelka weey oo markaas hawshaas u faran dhuuban waxaa loogu talagalay inay soo wargeliyaan wasaaradda markaas waxay kartaa ama ay yeeli kartaa inay soo qaado qofkii ay keento meel xaruntan oo lagu karantiilo si qof kaleento cudurkii u gaarin iyo eheladii iyo qaraabadii waxaan leenahay haddii aad isku aragtaa cudurkaas in aad si degdeg aad ku timaadaan xarumaha caafimaadka si laaga hortago cudurka dhakhaatiirta waxay sheegeen cudurkaas inuu yahay cudur aan daawo lahayn ka hortag maguma ahayn meeshaan waxaa loogu talagalay dad cudurkaas soo ritay in la keeno lagu baxnaaniyo haddii ay caafimaadkaana xaafadooda iyo waxas lagu celiyo haddii aad intaana meeshii loogu talagalay khabrigooda la geeyo marka waxaan leeyahay dadka reer Jawhar ha ku buraarugaano habeenka dhalinyarada odayaasha aqoonyahanka siyaasiyiinta in wacyigelin la sameeyo meel kastoo la joogo wacyigelintaas dadka lagu buraarujiyo haddii aniga baadi caafimaadkan anigana waxaan ku dadaalaynahay oo wasaaraddii caafimaadka aan nahay dadka inaan ku buraarujino maalin kastaba aan niraado war afka la xirto gacmaha la dhaqo dadka laga dhaqaaqo taas ayaan ku buraarujinaa hadduu al yiraahdo dhinaca kale Ismaaciil Kabuuli wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay culimaawdiinka inay qabtaan quraan akhris iyo ducooyin alle looga magangelayo cudurkan iyo halistiisa diinka Hirshabeelle khaasatan kuwa reer Jawhar waxaan leeyahay masaajidada guryaha meel kastaba in lagu akhriyo quraanka quraankaas waa daawo ka hortag wax walba asaga wax weh awal weh wax aan daawo lahayn malaha sida aayaddii dhahaysay waa in yamsaska allah bilun falaa kaashifa lahu
هذا الله إله وكان أسرع أيك قاضي كان أتكلم كقاضي كرت مالها بني آدم جوحه لي تعال ينتهي دلال كبر معها دلال كأسن هذا واسد هذا الكيسانو أنسميه هاينو كوفيد سجالي طبعا وحاول الدنيا كون نقضي آفو عن دب قبض لهين وحاسل لاسكرة عي إن كورتاج لوجا أمان هليكرو إن كستا وضد كصوماليات بدن كود أين قبين برارو جل حريرة هالست عذر كان عمر جوحرادية يو تي في جستي شوهر بيش حوار له آيات المامتي وقاس كحيد دونا وقاس حسن سير ربيحين تانو كو إيجيو محمود علي عمر محمود داعد أهل ذا قوس كأقاس حسن أقاس رابلة يدوب كرقان كبيش حوار له عيا أجرتي إن دوب كأقاس كحوار له لو صاروا أقاس يوسف أقاس حسن أقاس رابلة أو ويلو دالي أقاس حسن أقاس رابلة ودوان كجيريو ذي مقالة عازب الداهي مقدشو خار كميدا وضياش حوار له عيا شيقي إن أقاس يوسف أقاس حسن لو عمام ذي نقول ضانا أقاس كجود إيه بيش حوار له inta kale ugaas kan aan lameenay ee meeshan hadda nala fadhiyo ugaas Yusuf ugaas Hassan ugaas Roble ugaas Khalif ugaas Roble waxaan leenahay ku soo dhawow arin culays badan ayaa lagu dhiibay arintaas oo u baahan xaq dhaqankaaga baahan xaq wala dhalinyara kaaga baahan xaq maamulkaaga baahan xaq umad kale kaaga baahan xaq deriska kaaga baahan Soomaali weyn doon kaaga baahan waxaan rabnaa booski Allah u naxariisto ugaas Khalif ugaas Roble ugaaska ugaasyada waa إن أتبوس كيسي قرطة ينكر جينينا لتشي جينا وده سعود كينا وعسك مقل كينا سلوغ عشتدينا انت بنا يوسف وانكسو دوينينا السقنا انت أسان له واحنا أقنا واحد دار كجرات ضروفه نبك بضاني عطي الوانا لسيا واحد الرير واسو وحي انه سيدو إذا هيدا هذا نيا ماشي سيجو الله صنعنا أنك هرطا واحد يديش يا رير واسهان تتشان بالمتقين حوالان لو يهران سوق الله haddana tan asugu noqonayna malihi iyo xawaalan kamidna waxan la balama hal waalay oo waxan leeyahay codsiga xawaalo waa tax galayna asagaan ka dhalanay meeshii cid loo noqono marjaha waxay noqonaysa Yusuf Hassan Waas aan ugaaskuna waa calaamadeysan yahay dadka waa laga yaqaana qom iyo dad dhan ee jamhuur ee meel isugu yimi aan inay ma aragtay hoggaanlaneena noola kirin geedkii weynaan harsanaynaa naga jabay ilaahay uu naxariisto waa inaan marka intaan ka gaareyno geed kale habkan u sii noolaan lahayn waa inaan ma taqaana waa inaan ku dhaqana inaanu midnimo xawaalo ka shaqeyno waxaanu isugu nimid madax iyo majaba oo wasiirku noogu sareeyo arin xawaalaan isugu nimid arin siyaasadeed isku weynaan iman waxaan naga aan ka midaysanahay arinkaasan isugu nimid inu sidoo noogu wanaagu noogu hirgalay asagana aan u gaarno heerkan rabno inaan hadii ilaahay jira ogaas Yusuf ogaas Hassan ogaas Rable ayaa noqon doona caleema saarkiisa kadib ogaaskii 22aad oo hoggaaminayay hoganka dhaqanka ee beesha Hawaadle Maxmuud Aad Raadiyaha Telefishanka City Jawhar Mahsan Daad wasaaradda caafimaadka dawladda goboleedka Galmudug ayaa faafaysay kiisas cusub oo ku saabsan cudurka safmarka ah ee ku soo labagacleeyay dunida ee COVID-19 sidoo rubicintan ay ku eegayso sagal siman wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Galmudug ayaa soo bandhigtay xaaladahi ugu dambeeyay ee cudurka corona oo mar labaad dunida ku soo labagacleeyay wasaaradda ayaa sheegtay in 27 ay ugu dambeeyay dad tiradoodu kor u dhaafayso 100 qof laga baaray cudurka lagana helay dadka qaar halka kuwa kalena laga waayay wasaaradda ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday inay jiraan xaalado kala duwan oo ka jira deegaanada dawlad goboleedkaasi bilowga cudurka iyo xilligan farqiga u dhaxeeya ayay sidoo kale wasaaradda soo bandhigtay waxaan sheegnay caqabadaha jira oo runtii la tacaaladiisa iyo kahortagiisa runtii in quseeya cudurkan marka ilaa hadda kiisaska la baaray oo Galmudug sida second wave-ka uu soo bilaawday labada wiig oo la soo dhaafay waxa la baaray 128 qof ayaa la baaray waxaana positive noqotay oo la diiwaan galiyay 18 kiis oo kamid ah 18 kaas kiis 15 kiis oo kamid ah waa magaalada Dhuusamareeb kaliya laba kiisna waa deegaanka Xiraale hal kiis halka uu yahay Gaalkacyo
marka xaaladaas horta saasi u jirtaa. Waxaa intaas dheer challenges badan aa jira oo runtii weefkii hore ama bilowgii koronaha sanadkii hore markuu bilowga ahay, horta meesha aan joognay maanta ma joogno, Galmudug way ka duwan tahay dhinaca diyaar garowga iyo dhinaca maaragtay imkaaniyaadka la haysto oo looga hortagayo cudurka COVID-19 inuu faafo. Waxaa kamid a waxyaabaha aan aha shalay haysan oo maanta haysanaahi shaqaale tababaran oo degmooyinka oo dhan jooga oo RRT iyo iskugu jira shaqaalihii kaloo caafimaadka oo aan u adeegsanayno dhinaca wacyigelinta. Tusaale ahaan, waxaa jiray 100 shaqaale caafimaad oo la yidhaaha marwo caafimaad oo bishi sanadkan bilowgiisii aan qaadanay, oo hadda aan rabno inaan uga faa'iidaysano wacyigelinta iyo ka hortagga iyo la tacaalida cudurka COVID-19 shaqaalaha aan u adeegsanayna kamid a. Waxyaabaha kaloo jira waxaa kamid a sariirihii iyo oxygenkii iyo oo aan haysano sanadkii hore aan helnay oo xarumihii noogu diyaarsan. Challengeska jira waxaa kamid a sambalkii wax lagu qaadayay oo runtii naga dhammaaday oo Galmudug hadda uusan oolin, oo ay hadda qasab tahay maantaba iyo shalayba maaragtay sambaladii la qaadayay in xamar loo diro oo xamar lagu soo baaro. Sambaladaas dhankaas maaragtay challenge xoogana naga haysta. Waxaa kaloo jaalanji ka jira xarumihii karantiilka oo horey aan u diyaarinno wasaaradda caafimaadka Galmudug hore u diyaarisay oo ahay 4 xarumood oo waaweyn. 2 xarun oo kamid ah waa diyaar, xarunta Gaalkacyana waa diyaar, xarunta Cadaadana waa diyaar. Halka xarunta Dhuusamareeb ay u baahan tahay wax yar oo dib u habeyn ay u baahan tahay, hawsheedana hadda aan ku jirno, aana rabna sida ugu dhaqsaha badan inaan kusoo gabangabeyno haddii la yiraahdo ku diyaarino shaqaalihii iyo dhammaan ku diyaarino. Xaruntii Caawud Waaqna aan rabno inaan dib u helno haddii la yiraahdo, oo xaruntaas ayadana dib loo allocate gareeyo shaqaalaha caafimaadka ee heer degmo iyo heer gobolba aan amarnay inay dib u kiciyaan, xaruntaas ayadana dib u diyaariyaan. Culaysada kaloo jira waxaa kamid a challenges-ka ka imaanaya dhinaca wacyigelinta bulshada. Baraaruga bulshadu aad u hooseeya, waxaa jira kaysas badan oo dhimasho ah oo suspect ah oo runtii aan la baarin, laakiin dadku waxay u dhimanayaan ay ahayd suspect case ah oo calaamadihii COVID-ka qaar ka mid a lagu arkay, sida neefqabatinkii iyo qufici iyo xumadii badneed iyo lagu arkay oo dhintay oo dad waayeel ah waa jiraan, Galmudug waa jiraan. Marka isku geynteeda waxa waaye, waxaa challenges kale ah sambaladii baalkii BBE-ga oo naga dhammaaday oo runtii aan jirin, hadday tahay face mask-igii, hadday tahay qalabkii kale oo shaqaalaha frontline-ku ay gashanayeen, haddii ay tahay maxaa la dhahayey daawooyinkii, waxaasoo dhan runtii challenges ayaa ka jira. Waxaan marka rabaa inaan u doomariyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Galmudug. Runtii anagu waxaan qaadan doonaa awaamirta dowladda federaalka ay xalay shaacisay oo ku saabsan in la xakameeyo isku imaatinka. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Johar. Wasiirka wasaaradda warbaahinta xukuumadda dalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, ayaa dhiirigelin u sameeyey wiil dhowaan sameeyey qalabka COVID-19 sida warbixintan uu ku eegayo Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad. Wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhiirigelin u sameeyey wiil dhalinyaro ah oo sameeyey qalabka looga hortago cudurka korona, gaar ahaan qalabka neefta ee lagu xidho dadka ay ku adkaato neefta uu soo rito xanuunka COVID-19. Wasiir Cismaan Abuukar Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay waxa uu sameeyey wiilkani ayna qayb ka tahay ololaha cudurka looga hortagayo dadka uu saameeyey. Maxamed waa dhalinyaro, waxaa ku jira halabuur, waxaa ku jira damqasho, waxaa ku jira energy, waxaa ku jira aragti ah inuu isagu baahida dalkiisa uu ka turjumo iyo waxa dadkiisa u baahan yahay. Intaasi waa waxa muhiim ah runtii inaan xusno. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino xukuumad ahaan, aanu sheegno inaanu qirno halabuurkiisa iyo fikirkiisa. Waxaan rabaa 2 qolo inaan baaqu diro, ganacsatada inaan baaqu diro inay halabuurkan saacidaan. Mar labaadkan waxaan rabaa inaan jaamacadaha baaqu diro, gaar ahaan qolooyinka ka shaqeeya engineering iyo mechanical engineering. Anaguna xukuumad ahaan dadaalkayaga waa ku daraynaa, waana soo dhaweynaynaa,
waana gacan qabanaynaa waxaan u baahanahay inay waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay halaabuur badan leedahay dad hibo leh oo halaabuur leh inagu fara badan yihiin laakiin millions dadkeena ka mid ah malaayiin waxay la dhintaan hibada iyo halaabuurka maxamuud aad raadiyaha telefishanka city jawhar maamulka dowlad goboleedka galmudug ayaa shaacisay in ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamulkaasi xaalad nololeed wasiirka wasaaradda gargaarka galmudug iyo hay'adda UNOCHA oo kormeeray kaamanka barakacyaasha magaalada gaalkacyo ee gobolkaasi mudug kormeerka ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiilo ka socday maamulka degmada gaalkacyo iyo hay'adda UNOCHA ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga inta ay ku guda jireen kormeerkooda waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah dadka danta yar oo ay ka dhageysteen warbixino ku saabsan xaaladdooda iyo waxa ay ku sugan yihiin cabdiraxmaan makaabi wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka galmudug ayaa ka hadlay kormeerka kadibna waxa uu sheegay in ay kaamamka ka jiraan xaalad nololeed loona baahan yahay in la garab istaago shacabkani ka wasaarad ahaana ay ka qayb qaadan doonto sidii bulshadana ay u heli lahayd daryeel caafimaad marka aan joogno degmada gaalkacyo kormeerkeenna wuxuu ku saabsan yahay inaan hawlgalno dhibaatadii baahiyaha ka jira deegaanka ku hareeraysan degmada gaalkacyo ah deegaano aad u ballaaran degmada gaalkacyo waxaa ku yaala kaamo tiradooda dhantay 28 kaamkaasoo isugu jira kaamo horeeto oo ilaa 20 sano ka badan meesha ku yaallo iyo kuwo cusub qaarkood 2-3 bilay jiraan oo ah dadka dhibaatada kasoo barakacay iyo dadkata abaarihii iyo maaragta ay dhixii dhibaatada u geysta kasoo barakacay yaa rabnaa inaan qiimeyno oo aan fiirino dhibaatooyinka haysta meelaha aan tagayn laa hadda waxaa naga muuqda saameyntii ay ku yeelatay dadkii soo barakacay dhibaatada waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno hay-adaha gargaarka gargaar degdeg loo soo gaaro dadka barakacayaasha ee ku nool degmada gaalkacyo oo maaragta dhibaatada ay ka muuqato xukuumadda dalkeena Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay safarka ka baxaya dalka iyo kuwa soo galaya xaalad la xiriirta COVID-19 kadib markii ay shaacisay in la wada fasaxay goobihii waxbarashada ee dalka sida warbixintan uu ku eegayo Abuukar Yare dowladda Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay dadka Soomaaliyeed ee safarada kala duwan u aadaya meelo ka baxsan Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube ayaa sheegay in dadka u safraya wadamada kale ee caalamka iyo kuwa ka imaanaya ay wataan shahaadooyinka baaritaanada caafimaad dadka ka imaanaya wadamada caalamka ayaa la faray in muddo maalmo ah ay iskarantiilaan si ay isugu hubiyaan inay cudurka qabaan iyo in kale sida uu sheegay wasiirka sidoo kale wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in diyaaradaha duulimaad looga baahan yahay inay daabacaan fariimaha wacyigelinta ee looga hortagayo coronavirus dadka dhoofaya ama dalka soo gelaya xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamada qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogto ah u qaataa afxirka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus waa in dadka safraya ay maraan baarista xanuunka COVID-19 iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baarista si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin qof aan wadan shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka qof aan sidan negative COVID-19 certificate waxaana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo shirkada diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortaga COVID-19 daabacaan una sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare Raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Jowhar mahadsanid Abuukar ugu dambeyntii daawadayaal dhegeystayaal waxaa is-casilay afhayeenka dowladda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland sida warbixintan ay ku eegayso Sagal Xasan Maxamed Sagal Simon afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa shaaciyay inuu xilkii afhayeennimo iska casilay
afhayeenka ayaa sheegay inuu u tartamayo xilka golaha wakiilada ee Soomaaliland lagu qaban doono 31 bisha shanaad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Waxaan maanta idinku yeeray inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee qorshaysan 31 bisha shanaad 2022 oo ay muddo kooban ka hadhay. Waxaan halkan ka cadeynayaa markii aan sameeyay la tashi ballaaran, markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyay damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceergaabo inaan ku metelo inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb gala. Waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan ka cadeynayaa inaan si rasmi ah maanta u baneynayo inaan si rasmi ah u baneeyay xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo 1 bil. Fariintaan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiina doonayo, anigana ay iga go'an tahay inaan idiin heeliyo oo aan idiin hagar baxo. Maanta aniga iyo ragga Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwanahay. Waxaan ahay nin siyaasadda in badan ku soo jiray, xeelka duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan ku furi doonin yaanu ku raray. Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buugiisuna uu bilow yahay, barta uu ka yimiyo, barta uu ku socdaana ay isugu mid u tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyeyna ku soo jiray, way idin kala duwan yihiin, idinkuna way idin kala garanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyeynayaa cid kastoo hankaygan igu garab gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3 sano iyo 1 bila aan kaga soo ag shaqaynayay madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u yigmado u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leeg yahay. waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, oo ii ogolaaday fursadii qaranka markii ugu horreysay inaan dikriibto madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay 2 jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiir dowli wasaaradda ganacsiga. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceergaabo oo markii iigu horreysay ansaxadda siyaasadda soo fuulo, halkii aan ka soo qabsaday ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba, shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaarsiiyey golihii deegaanka Ceergaaba inaan ka mid noqdo. Iscasilada afhayeenka Soomaaliland ayaa waxa ay ka mid tahay shuruudaha lagu xiray mas-uuliyiinta xilka ka haya Soomaaliland in iyagoo xil haya aysan u tartami karin xubinnimada golaha wakiilada Soomaaliland. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar. Mahadsanid Sagal, Warki. aad ka dhahanaysan raadiyaha ee telefishinka City waa igi intaa. Warka waxaa soo saaray Cumar Yuusuf, farsamada iyo kaamiradu waa Daacad, aniguna waxaan ahay Zaki. tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.